cadaaladda oo qaabtay arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubaland mudane Maxamed Yuusuf Cumar ayna kamid ahaayeen wasiirka gargaarka maaraynta masiibooyinka Jubaland iyo wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Jubaland iyo agaasimayaal ayaa booqday deegaano dhowr ah oo ay kamid yihiin barkada shariifada iyo turqada iyo deegaano kale socdaalka masuuliyiintan ayaa daarana dhagax dhig masaajid ku yaala deegaanka turqada oo dhaca koonfurta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubaland wasaaradda cadaaladda oo qaabtay arrimaha diinta Jubaland oo muddooyinkii u dambeeyay ka waday dhismayaal masaajid iyo madaris diini ah gudaha magaalada Kismaayo ayaa hadda bilowday inay dhismayaal masaajid iyo madaris ba ka hirgeliso deegaanada ku tirsan magaalada Kismaayo sida ay sheegeen asxaabtii saaxiibada ila socotay deegaanadan waxay ka mid yihiin deegaan goobta Jubaland u dhaaranay inaan gaarno waajibaadkii aan ka gudubno ma aha meeshan kaliya ma aha deegaanada kaliya ma aha kulli insha Allah ta'ala wixii laga qaban karo laga qabto sida daraadeed maanta oo Jimcaha booqashay iyo waxaan bal rabnay inaan inaydan oo nimid halkan anaga ka wasaarada ahaan runtii qorsheyn waxa jira wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goobta Jubaland waxay aad markii hore xog u saareysay ay tijaabana ka waday sida ay u kubar gareen lahayd ama ay ula socon lahayd xaaladaha arrimaha diinta ee gudaha magaalada Kismaayo haddii noqoto dhismaha masaajidada darsooyinkii maahidi dhamaan goobaha waxbarashada culimada iyo gudisameyntooda laakiin dhawaanan hadda sanadkan insha Allah ta'ala waxaan xog saareynaa bilaawgiisi in loo soo baxo deegaanada tuulooyinka ama degmooyinka kale ku dhow magaalada Kismaayo inaan loo soo baxo laga dhiso masaajidadii iyo madaristii dhamaan wixii arrimaha diinta adeegyo dhan laga sameeyo maanta waxa markaa Ilaahay amarkii inoo suurta gashay turqato inaan ka furno ka dhagax dhigno masaajid weyn runtii oo dadku ay ku cibaadeystaan sidoo kale waxaa jira masaajida ee dadku ay dhiseen oo weli laakiin aan si official loo furin waa la soo furi doonaa saasoo kale goosha iyo xaggaas dhankaasna wadaasna way tagtay wasaaradda masaajidana ka soo furtay annaga hadda maanta qorshahaasaan inta shaqsiyan ahaan haddii aan ka hadlo gaar ahaan wasaaradda laakiin si guud waxaan wakiil ugu nahay ee dowlad goboleedka Jubaland safarkeenna wixii meeshaan ka jiray waxaan qabannaba heer ilaa madaxweyne waxaan rajaynaa in maxay tahay salaanta si hor loo sheegay aad ka gudoontaan madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubaland idinkuna aydinka gaarsiino salaantiina iyo soo dhaweyntiina iyo marxabeentiina iyo door jeceylkiinaba dhammaan waan aragnay waxaan u baahanahay sida hor loo sheegay inaan ilaahay kaashanno marka koowaad ilaahay gacantiisa wax looga bixi karaa ilaahay aan ka baqno aan ku dadaalno inaan maxay ahayto diinteena baranno fahanno ku dhaqanno kadibna annagu aan iskaashanno qof bilaa aadan adoo kale ah meeshuu gaaray in ka badan la gaaraa isku dayaa mucaawinaha si aad la sheegay isku tashiga waa wax muhiim ah ku yaraadan ha ku bataan in la isku tashto muhiim waay dadka deegaanada waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isku tashtaan beeraha la qodan jiray qoryaha la gurun jiray dowladda hay'adaha hadda socdo ma jiri jiray intooda badan ay jiri jireen wax badan ma ahaan jiray laakiin hadda in maxay ahayto dadkii shaqeysan kara oo xoog qaba oo maxay ahayto oo danyaro ah maxay ahayto shaqo walba qaban karo inaan hay'ad sugnaayo waxa ka qorax badan inaan isku tashanno ninkii xoolaha ninkii kale walaalkiisu caawiyo inaan shaqeysano iska wax u qabso aan ku dhisano dhammaan goobaha adeegyada bulshada looga adeegalaa sidii Soomaaliya aan ogeyn hadda xafiisada anaga aan ku shaqeyno kulli waxa lagu dhisay iska wax u qabso marka in anaga ayaga ku dayay raggii hore qaarkood waa nool iyo qaarkood way dhinteen iska wax u qabsano aan ku dhisano iska wax u qabso inaan isu caawino inaan deegaankeena xoreysano cadaw ku xoreysano anaga aan ku dadaari malaa insha Allah taala sidi guud waxaan la qabaa asxaabteyda mahadcelinta ay u mahadceliyeen deegaanka waana ugu madcelinaa si gaar ah waa wasiirada ugu horeysa sida wasiir Cabdiraxmaan Suwaadu sheegay wasiirada saasoo kale mar way yimaadaan laakiin waxaan rajaynaynaa in aan ku koobnaanin magaalada ee aan soo gaarno deegaanada ee aan la qaybsanno ugaraan wax dhibaatada ka jirto iyo dhaafta haysta labada aan la qaybsanno marka soo dhaweyntiin iyo casimaad diin iyo maadamtiin iyo idil jamcaysana aad ugu maasantiin dhammaan ka soo qayb galayashana marka aan u mahadcelinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Cabdiqaadir Axmed Cali telefishinka Jubaland deegaanka Turqute.